مسكا دوادا والا قبتا لكن مدح إن أدي عن تال سوق هذه ثورة كما قبل كرت تادي قن دوادي سوق بني مركز دتك فوشات سميي هداي ملاينا يعني أنا إن سين تللنا لقى قبتون إسكا عمصنا هذا مش وقدم بيسو مدح أنا لطابتي وحجرت كا دني يردا إيه أقوى هندها بيش الدجودية أو ما أنت كلهم كويه شيء مقرد مقدشو أي عمباري يي فالوير أه أول لقو قادي وبركة بيشا بالوينتا دقودية وبرح عبد الله وبرح عبدي بيشا يا شكتي إن وبركة أو كبد بادي إسكو ديدل كدي مركي لقو وير ري هويجي سا أو كويا لقوبل كليبان إيه دولة ديغان كا سومالي دا وحاي شيغان إن لو باهاي هاي إن سيدا أو دقسيها بدن ورا عدن لوغا سو سارو وير ركاسي إسلاماركانا دادكا لو قبتي لعديو شرعيغانا لسو تاغو anaga hadii aanan dad beesha degan Soomaaliya waxaan aad iyo aad u cambaareynaynaa falkaas oo hay fal isku daydil oo aan rabno inaan aad aan looga harin dhamaan welweynta dawladda meel walba ay joogan ay cambaareeyaan ay ka hadlaan ay ka dhidhiyaan waayo bulsho walba waxay leedahay dad indha u ah anagana wabarkeena indheena waaye mar ma doonayna in mar maalina biri maanta hadii oo la dhaa isku daygaas la dhaa ama la sasaba la yiraado wuxuu ahay mid الكاس لويل بري أي إيمان إيسا سومالي دو حكومة ما ده دقنت وش أكتي هذا كدف هداي سن قرنينا مرلبات دوش هذا كدف بيش الدولية سوماليا وحيمان تسكو قلت بيت إلا عمباريان اسكو دايجي لسكو داي إن لديلو وور عبد الله وور عبدي وحيلتهاي وحي تاوان إيسا قفكستو الدولية ماشو جوغوا تاوان إيسا وور عبد الله وإن ليه الدولية qofkii asay isku dayay inuu dilin wuxuu isku dayay degoodi inuu baabiyo ma aqbali doono mana aqbalayno isku daygii dil ee loo geystay wabarka beesha degoodiyo wabar abdul wabar abdi wabar abdulla wabar abdi wabar usmaan dilkaas wuxuu isku daygaas wuxuu shinimada ah fulaynimada ah aan dhiciska ah ee meeshaas ka dhacay waxaan waad baan u cambaareynaynaa waxaan leenahay dadka ay qusayso sida kilinka dowlad deegaanka federaalka Itoobiya waxaan codsanaynaa ama u baahannahay baaritaan dhab ah lagu kalsoonaan karo oo aan gacan ku rimis ahayn wabarka wabar cabdille waa wabar nabadeed waxaan cambaareynaynaa falka fool xumada oo lagula dhaqmay oo wuxuushnimada ah waxaan codsanaynaa arrintaas in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona wareejiyo dowladda federaalka baaritaankeeda asagana abnigiisa la sugo ummadda soomaaliyeeday beesha degoodiya oo nabadgelyada lagu yaqaan dirisugnaanka lagu yaqaan martida soo dhaweysa ayaa dhibaatada intaa leeg loo geystay haddee xaniyaha meesha ugu dambeysay ayay taabteen annaga oo beesha degoodiyaa meel kastoo aan joogno waa soo jeednaa wixii hadda ka dambeeya waa soo taagannahay indhahayna way furan yihiin ciddii meeshaa ka dambeysay meeshan waxaan isugu imaanay dhibaatadii laga soo sheegay wabarka ku dhici gaartay ilaahay badbaadiyaa mahadle ilaahaygii ka badbaadiyaa mahadle kaasaan ugu mahadcelinaynaa arrintaas aad iyo aad baan oga xognahay waxaan codsanaynaa arrintaa in indha dheer loo yeesho oo dadka gacanta ku hayaan sharciga ay ilaaliyaan sharciga wuxuu ka qaba ay marsiyaan waxaan halkan ka codsanayaa ama fariin ugu dirayaa gobolka dowladda Itoobiya gaar ahaan gobolka Liban guddiga amaba madaxad u qaabilsan arrimaha amniga inay arrintaas baaritaan dhab ay ku sameeyaan waxaan halkan cambaareyn weyn aan kaga jeedin doonaa haddana beelweynta degoodiya dhalinyaradeeda oo ku nool magaalada Muqdisho ee runtii odaygii indhihii beesha degoodiye oo la dhibaateeyey isku dayay dilka oo bareerka cadka ahaayey loo geystay aan halkan ka cambaareynaynaa maska dabada waa la qabtaa laakiin madax inaad gacantaada soo qaadid hore kama qaban kartid adigoon dabadiisa soo qabanin marka dadka fooshaad sameeyey hadday malaynayaan anaga in seynta leelna la qabto iska aamusno hadda meesha ugu dambeysa madaxaana la taabtay haddii arrinkaas jawaab cad ay ka bixin weeyaan dhalinyaradeenu baa ku filan asagana waa haddii maanta ay xanuunjiyaan
odiga dhinaciis hadii naga la soo xanuunjiyo xaggaas hadii ay joogan ay ku cabsanaayeen hataa meelaha lagu cabsinayo inaan la joogaa waxaan rabaa inaan luuqadda ugu adag ee wax lagu cambaareeyo ku cambaareeyo falkii doqonnimada ahaa ee loo geystay wabarka guud ee beesha degoodiye xaqiiqdii digniin weeye arrintan digniin bay diraysaa ah in wabarka uu yeesho ilaalo aad u adag kulanka beesha degoodiyaha ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyada beesha ay ku cadeynayso sida ay uga xun tahay beegsiga wabarkooda iyo mowqifkooda ku aadan arrintan waxaa si cad oo aan gabasho lahayn u cambaareynaynaa falkii isku dayga dilka ahaa ee uu alle ka badbaadiyey wabar cabdi waxaan qodobka labaad waxaan aaminsannahay in falkaas uu ahaa shirqool waqti dheer la soo maleegaayey waxaana ku baaqaynaa baaritaan madax bannaan oo guurtida wabarka iyo haldoorka deegaanka ay qayb ka yihiin saddex beesha degoodii waxay dowlad deegaanka dowladda dhexe ee itoobiya ugu baaqaysaa in jawaaba cad oo lagu qanci karo oo ka timid baaritaan daah furan ay soo bandhigaan afar beesha degoodii waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda falalka amni darro waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda falalka amni darro handadaada ee ka dhanka ee ka dhacay gobolka Liibaan in uu maamulka deegaanka ee kan Itoobiya ay qaadaan tallaabada ku habboon si amniga loo saxo shan ugu dambeyn annagoo aaminsan in duulaan lagu soo qaaday amniga iyo xasiloonida gobolka Liibaan waxaan ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad in waxqabad la-aanta ka jirta gobolka Liibaan ee ay beesha degoodii aan loogu darin dhibaato iyo shirqool loogu geysanayo dhaqankooda soo jireenka ah ciddii arrintaas ka dambaysana tallaabo sharci ah laga qaado in aan dhibaato kale loo horseedin oo burbur iyo nabadgelyo darro aan loo geysanin gobolka Liibaan oo ah gobolka ugu nabdoon ee ay beesha degoodii degto dowladda Itoobiya dhammaanteed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho